Mama Maryan Abdullahi Maxamed Sultan Timcade waa haweeneydii curad ee u dhalay Rabbi Naxariistii Jannaha ka waraabiye abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Abwaan Abdullahi Maxamed Sultan oo ku magac dheera Timcade waxaana qoyskani ay hoggaaminayso Mama Maryan Abdullahi Sultan Maxamed Timcade ay cabasho ballaaran ka muujiyeen shirkadda isgaarsiinta ee Telecom cabashadaasi oo ah codka Abwaan Abdullahi Sultan Maxamed Timcade oo muddo 8 sanadood ah ay ku isticmaalayay shirkadda Telecom adeega ila maqal kaasi oo bulshada isticmaala shirkadda Telecom ay kaga qaataan lacag dhan $0.75 oo u dhiganta 6900 oo shilinka Soomaali laana ala qof ay kaga helaan waxaana qoyska Abwaan Abdullahi Sultan Maxamed Timcade Hussein ee shirkadda Telecom oo wax ogolaashiya aan ka haysan qoyska ay si sharciga baal marsan u isticmaaleen codkiisa waxaana ay carabka ku dhufteen in ay shirkadda la xiriireen isla markaasina ay weydiiyeen cidda u fasaxday isticmaalka codadka Rabbi Naxariistii Jannaha ka waraabiye abwaankeenii weynaa abwaan Cabdillaahi Maxamed Sultan Timcade sidoo kalena waxay weydiiyeen lacagahaasi aynu soo sheegnay ee shirkadda Telecom ay ka hesho adeega ila maqal in ay qoysku weydiiyeen cidda ay shirkaddu siiso lacagtaasi waxaanay sida ay sheegeen qoysku tilmaameen in shirkaddu ugu jawaabtay in ay siiso dadka ay xajka u kaxaynayaan iyo dadka masaakiinta ah waa sida ay tilmaameen waxaa kaloo intaasi ku dareen in shirkadda Telecom ay ballamo been ah u qabatay qoyska si ay uga dawmariso tallaabadaasi ay shirkaddu ay amar la'aanta ku qaadatay balse ballamahaasi ay shirkaddu u qabatay qoyskani waa ay beenoobeen waxaana ballantaasi sida ay tilmaameen u qaaday madaxa xidhiidhka dadweynaha Maxamed Cabdi Darbo waa sida ay iyagu tilmaameen ballamahaasi waxba kama jiraan ka dhigay iyagoo qoysku xusay in ay maxkamad la geli doonaan isla markaasina ay maxkamadda ka dacweyn doonaan oo sifo sharci ah ay u marayaan sida ay u heli lahaayeen xuquuqdii ay ku yeelan lahaayeen lacagtaasi ay shirkadda Telecom kaga qaadato bulshada codka Abwaan Cabdillaahi Maxamed Sultan Timcade oo gabi ahaanba aanu qoyskani waxba ka soo gaalin balse ay munaafacadsato oo keliya shirkadda Telecom qoyska Abwaan Cabdillaahi Sultan Timcade oo iyagoo hadalkooda sii wata ayaa cod dheer kula hadlay qoysaska kale ee waalidiintood codadkoodii ay isticmaalaan shirkadda Telecom sida Abwaan Gaariye Hadraawi Xaaji Aadan Afqalo Cabdiqays Careysh Ciise iyo weliba qaar badan oo kale oo inaan halkan ku soo koobi karin waxaanay qoysaskaasi ugu baaqeen inay fadhiga ka kacaan isla markaasina sifo sharciya u maraan sidii ay wax uga qaban lahaayeen codadkaasi sida ogolaanshiya la'aanta loo isticmaalay isla markaasina bulshada lacagaha lagaga qaato ugu horeynba waa tan Maamul Maryan Cabdillaahi Sultan Maxamed Timcade oo iyadu si qoto dheer uga warramaysa tallaabooyinka aan wanaagsanayn ay kala kulantay shirkadda warisgaarsiinta ee Telecom waxaana hadalladeedii ka mid ahaa Cabdillaahi Sultan Timcade oo curadiisi ah oo maanta maxay haydaan qoyskii dhisan yahay marka waxaan ka sharaabayaa marka hore shirkadda Telecom saraa kadib shirkadda waan sarabnay waan tagnay waxaan noogu sawaabay lacagta ka soo baxdaa waxaan siinaa dadka caawimooyin waxaana ku geynaa dadka xashka waxaan ku xashkan oo waan u baahnaa aan masaakiinta sheegaysa anagoo masaakiin waan ulana waxa weeye codkii waa la isticmaalay waanaan u tagnay waan la tashanay wuxuu xitaa iranka kula socda waa shaqaalaysiinaya irankii ma shaqaalaysiinin xuquuqdii iyo wuxuu ka sheekeynayo raawan isugu imana araggiisa wan weyna saasi darteed waxaan ku codsanayaa muxuu ahaa shirkadda in laba xaalad usoo gasho ila wuxuu hore ay ku shaqaysatay bixiso wixii damara faraha ay ka qaaday waayo qofka bilaa dowladdu codka Cabdillaahi yada iskale abwaanka oo dhan yada iskale waa qararkaas kaasi wuxuu yaalaa dowladda iyo qaranka iyo dalka ayuu u yaalo ka dhexeeya laakiin tani waa shacab shaqaysta oo baacmisariya nin baacmisariyina abwaanada usoo dagaalamay waddanka ee intaasoo dhan xuquuqdoodii muxuuhaa ku lahaa inay ku adeegsadaan oo ay waxaahay lacag ku qaataan oo ay sidii muxuuhaa shacabkoola isticmaalaan ma aha mana aha dilaal muxuuhaa magaca muxuuhaa abwaanintu dilaal ma aha Cabdillaahi Sultana nin la dilaalo muhayn nin magaciisa shirkada qasatara mahayn uma diidanin dowladda waatu usoo dagaalamay uu usoo dhintay su-aal waxaa jiraadaa hebel dhexe muxuu reerkiisa uga tegay
أنا كعبد الله دخل وقمت هذا من عبد الله لكن وش كتب دقة لا دخل سومالي أردني لا ده سومالي أنا لا ده دولة دو حن كورونا أنا جنوا تعالى وحوي دولة دول حقوق ده ده ما يسينين شركة دول حقوق ده ده ما يسينين رجع يجوا بلا عمل عمل بين كل هاي شغل وحوي شركة دي أما حقي أنا رهين هب شو أما أولنا فرحة كقاطو وحلاش هذا وتشو وحنان سرقنا منك ما سايستا وحي يقولوا بي وحي كسو ورورا يا العاقة هكي جمادة حاس كان دكتا كو قينا حاس كي كوحا راس من يدي انتنا ليكا تما ساكي توسيانا تانو ما تاشرين مهيني تانا ساكي روانا مقع عليك هلا بانا وحي ساقاتا نما المقعي سيرنا يعيان كل هين ان حق الله سيجو حق لوغ مر ان تبكي وحنا تكن ما رويدا بعدو كي ساقي سنسو تبكي هيدا تبادي دوتو اوت راديسو إلا واد قرر يساية وحي يقولوا بي أما عبد الله كفانا حتى كفانتو فعل يرى محن كل هاي نفسي أما فرق قال إيه خوا ويسين حتي أقدر إن كان وحبك قبوم ويدو بيحي أن تري وحك السوساري ويدو تأسدي وما أنا لو دعوة ولا تعلنا لو كان دعوة باشرة شرع باشرة وحلو كان بحاشرة لكن أنا على يكسلو وأنا عاك أوروريو تكتر عن حسكو جايو يدو كرب قولك هذا دعوة سارك ولا دبيا تكتر حسكو جايو سارك دبيا أنا أقول له مو قالوا هو كلام ساتي درتي وحن لاي شركاتو وحي وجيدو يا وحي وش قيسانيسو يا يا لو شعب لو ما شعب دولدي ما هي شركاتو وشعب ما دولد وحن يا دولد دولدي يا يا اسكالي وطن كان يا حكومتا وحن ورانا انا نجم رحت نوطا انا واني راه انا ما كلا قصوني لو شعب بحسا دولد وعبد الله هنا بحسا لكن شركاتو مشار ما بحسو نمانا تقانو نمانا يا عرب جواب نوصل لو شو بدك حسكو كينا أنا بحس كورة بحنا هيدا والله بحنا أدوك كذا كنا سينا يانا دوا ما يعي عبد الله إلا سيا موكل أبوي أنا ردم بدك تسمعين بلاد كذا سيا موكل أما هكوا شرطه أما حقوق دولة راس ومرت بين حوي حقوق بلاد بلية حقوق بلاد بلية هاي كوان دلالة بالا كوا شيء دلالة بالا كوا كاي شيء دلالة بالا حقوق بلاد بلية هنا إيش سلام رافع أنا قام كنت دبي هكذا سويت جوابته ما كان وجوه الرئيسة واحد وجبه هذا واحد بتشيته هكذا سويت جوابته جوابته لا سيما كان مهلو أنا أنا هو مهلة جوابته لا أيام أنا كل ما سويت كذا مرينا sidoo kale Mawlid Cali Ciidle oo ah wiilka ay dhashay maamul marin Cabdullaahi Sultaan Maxamed Timacade isla markaasina uu abwaankii weynaa Cabdullaahi Sultaan Timacade waa wogii ahaa oo isaguna si qoto dheer uga hadlaya jalaabooyinka ay ka qaadi doonaan shirkadda Telecom iyo balamaha beenta ah shirkadda Telecom ay u qabatay ka wada hadalka arrintani ayaa Mawlid oo si qoto dheer uga hadlaya ayaa yiri bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ku qabanayna shirkadda oo aan kaga hadlano حقوقي الله من حرستي عبد الله سلطان سمعته أبوه كوينا يعني حرستي سنا كورا بيا وقي وحو يجي أو كتر دار مي حقي سنا لارد على مدار لو تبى وطران لبات هذا كديدا ما هلا بحال أبوه تبى داب شيء لا قول تبى خبودي وأنا عبشة وعبانا نو شركة لا ترسم واحد ترسي هو هذا قيدين إن أذيك إلى ما خلاه لا لا بلا عبي لا بلا كل يلا بيتمك ما ترى إن تاجرنا هلا بكوني سعر اسمه. وده سيدى ده سنة كده هو. وحنا نعم مقال حقوق دي أنا كلها هين. هذا كيلا مقال. وشركة دكتور اسمه أي سيد دكتور كده تكريفش. يده وين يجين. حقوق ده أولى هي مواطن. أو عضين يو إنستيتيوش خدالك. تاسو وغيح يو قلبك إنستيتيوش كا. قارك هو يبلا. إلى القفل اللي فريق لينكرين وراقي سا بوستي سا إسكارسيتي سا دقي سوى ذا يلا أنا لو جاي سنة أمريكا صورة صورة ويسا واحد على إن لما كنت تدبيت مانكي أنه حرام توجد تجمعين حفيز كا حير كده دوينا حمد عبد الدربو وأري هو يا أنا كلاوا كلا كلا هذا مني كنت بركي أنا ويدينا حقوقا برمشة كعدة سيسة واحد نقول شو هاي واحد بدل نجمع صور كلام wixii yaraa naga soo galan sadaqad baan u bixinaa kadib waxaan ku wari wixii darmishana cidii ku siisay un baan u baahanahay anu wixii siiyey kaar ila soo xiriir buul oon ka wada hadlay arrintaas ilaa imiga telefoonkii imigama qabto shaqadu u hayay shirkadana kama soo bixin waajibkii oona muuqanayn waxaan samayn kalay adeeg igala ma qab 0.75 ayaa lagu jaas kareeyaa waxa ayaan daraa
إنه نقول قيس عبد الله استطاع هذا كتر سام وهو يدي مري عبد الله استطاع هذا نعكس كذا فريدو تليفون نسي دكتور هو نهاي عامل شركة إن هو يدي فضل الله عكوا الشباب تليفون وكورة هذا هو وين يجوا العكوا شخص كريستان واي مرة رايتس كي يبرو برسير رايتس كي بنا قاعد يعرف سيد رادي واحد بقول له واحد نقرأ حساب سمنا إن مدير سيدي السنة وحي استعمالين وولي بدأ تودي أنه خاينه يوحي أن سيرب إنسان كان يتقف استعمال استيميشن في أسعان أنه هيسنه على المحكمة كده عوينته أبدا الله يراه وحكى له ترسا قف والبع حقوق ديسا يصير بقى ضمان القاضي قف شرف تيسا سمعات ديسا ينو نشيسا ينو نبدل يو والله إلى عليو أي سرع وشيكي وحالله حين الله حرين نبي ترسا شكرا تلسل madama codkii ay lacag haysteen oo la codku aanu ahayn promotion sida dadku ay bilaash ku isticmaalaan aanay dadku u isticmaalin waxa charges ka soo galay ay ugu tara galeen in ganacsi aan sharci ahayn ugu isticmaalaan iyadoo dawladuna aanay wali waxba nala qaban arinta in badan baan telefoon wada hadalnay timaha waxa la yiri barna gudaha lagu xirtaa barna dibadda maanta wixii ka dambeeya horaan gudaha ugu wada xirnay dibadda aanu sula soo baxay shirkadda sharciga aanu ku kala bixi haddii la yiraahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maxamed cabdi darbo waa xiriiryaha dadweynaha iyo shirkadda u dhexeeya xafiiskiisa markii aanu kula kulannay lagamu qancin arrintan wax wadahadala oo uun ka wada hadalna uu nagu qanciyey ma jirto saasuu mas-uuliyadu ku sheeganayaa inuu shicibka iyo u dhexeeyo dadweynaha sidaa daraaddeed kastamarkii qofkii macmiilka u ahaa haddaan u qancin karin maxamed cabdi darbo inuu shirkadda kasii shaqeeyaaba foolxumay ku tahay shirkadda inay nusqaan ku tahay oo sumcad darro u tahay sidaa daraaddeed waxaan kaga cadaynaynaa inuu nagu xayigii sharci ula tiigsan doono hadduu sharcigii wax ka qaban waayena tallaabada anada ishiiba noqon doonta aanu qaadi doono haddii allah awoodda loo qalo shirkadu awood sheegashada ay sheeganayso inay ku ciyaarto dadweynihii shacabkii shacabka xuquuqdii shacabka inay ku ciyaaraan ay ugu talagaleen iyagoo ku tagrifalaya dad badan oo abwaan ahaa oo sumcad sharaf iyo sharafka ku lahaa dadkan oo cuwadkoodii agoomin yihiin inay ku lacagaystaan oo ay ka mid yihiin hadraabu ka mid yahay oo xaajiyaad aaf qalooc ka mid yahay oo cadays ciise ka mid yahay oo ciiddaa wax leega waxaa jirta shan kun iyo shan boqol iyo saddex iyo toban kun oo isticmaala codad oo shirkadda u diiwaan gashay oo codad telefoonada ay ugu soo dhacaan haddii aanu ku yeelano anagu shan boqol oo qof timcad isticmaalkiisa shan boqol oo qof haddii anaga aan isticmaalaan bishii lacag zero point five marka lagu dhufto lacagta kasoo baxaysa waa lacag ciidaa leeg sideedaa sano marka lagu dhuftana waa lacag ciidaa leeg sidaa daraaddeed dadka xuquuqdu waxay tilison isticmaashaa erey ay tiraahdo tilison waa damaad hadh weyn oo dadku wada harsado ereygaasoo gaariya keena cid la harsataa ma jirta dadka cadceedday taaganyihin wuxuu inuu ku takrifalaya magsaa daraaddeed waxaanu raalli ka nahay oonu diyaar u nahay inay maxkamadda horteeda iska difaacaan sharcigana aanu ku kala goosanohaday xoog iyo quwad isticmaalayaanna cidna kama awood badan dhammaan soomaali oo dhan ayuu cabdullaahi sultaan u dhexeeyey shacabkaana aniga heelaya markhaatina kaa in wax ayagii lagu tumanay ilaa naxariistiisanaa ka waraabiya awogey wuxuu yidhi oo ugu dardaarmayay xaqiisi in lala dheelmado dhuuntay baa u daran dhibaatada ka diida ama helo dhexaal awoogii dembidhaaf shihiid lagu dhitay buu kugu dhigay maanta halkaasaan taaganay anagu haddii xaq ayagii aanu weyno isku soo wada duuba muddo siddeed sanno ah ayaa shirkadda telesom ay bulshada somalilan adeega ila maqal ay kaga iibinaysay codadka abwaaninta iyo weliba axaadiis fara badan oo culimmada soomaalidu ay leedahay waxaanay tallaabadani noqonaysaa tii ugu horreysay ee lagula xisaabtamayo shirkadda war isgaarsiinta ee telesom iyagoo qoyskani abwaan cabdulaahi suldaan timcate ay noqonayaan qoyskii ugu horreeyey ee ka gadooda codadka ay shirkadda telesom kaga iibiso bulshada adeega ila maqal balse aan ogolaashiyaha aanay ka qaadanin dadkii xaqa u lahaa codadkaasi waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed juba gobolka cagaaran ee gebiley.